ciidamada nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed ee nisa ayaa sheegay inay ka hortageen weerar lala damacsanaa in lagu qaado mid ka mid ah beeraha dalxiiska ee ku yaalla magaalada muqdisho ee caasimadda dalka hay-adda ayaa qoraal ka soo baxay waxaa lagu sheegay inay gacanta ku dhigeen jaakado ay ku xiran yihiin waxyaabaha qarxa oo la doonayay in gudaha loo geliyo mid ka mid ah beeraha dalxiis ee ku yaalla caasimadda iyo sidoo kale bajaaj qayb ka ahayd sida la sheegay qorshaha weerarka la doonayey in lagu qaado goobtaasi hawlgalkan ayay hay-addu sheegtay in lagu burburiyey shabakadan loo diyaarinayay weerarkan oo ay la socdeen koox hubaysneed oo doonaysay inay weerar ku qaadaan kadib qaraxyada kuwaasi oo ugu dambeynay gacanta ku dhigtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed ee nisaa warkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in dhaqdhaqaaqa kooxdan ay la socdeen xubno ka tirsan hay-adda kuwaasi oo weerarkan diyaarinayay ugu dambayntiina keentay in ciidamadu ay gacantu ku dhigaan sidoo kale wax dhibaato ahna aysan soo gaarin ugu dambeyn warka ayaa looga mahadceliyey bulshada soomaaliyeed ee nah da la soo wadaagay xogahan iyo kuwa kale maadaama dalka ay ka socdaan howlgallo ka dhan al-shabaab iyo sidoo kale kooxaha hubaysan ee dadka dhaca uga geysta magaalada muqdisho ee caasimadda dalka howlgallada ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada muqdisho waxaa qaarkood lagu soo qabqabtay waxyaabaha maanka dooriya halka kuwa kalena lagu soo qabtay gacanku dhiiglayaal sida booliisku ay sheegeenna ay sharciga horgeyndoonaanwaad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad falow saarto boggeenna facebook ama aad sabskryb dhahdo janaalkeenna youtub adigo bartilmaamaydsanaya cit sml t nrdjnqad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya